laakiin nasiib wanaag dhaqaatiirtii way ku guuleysteen inay badbaadiyaan ugu dambeyntii. habeenka waxaan ku sugnaa istuudiyahayga waxaana mid miirkiisu maqan yahay oo aad u sarqaansan. kadibna waxa ii soo galay walaalkayga yar. markii uu ii soo galay wuxuu igu yidhi hadalla aan anigii cajabin. aniguna isla markii intaan xanaaqay ayaan gacan u qaaday walaalkayga yar. waxaan ula hadlayay saan weligayba ula hadli jiray walaalkay. kadibna intuu xanaaqay ayuu wuxuu igu yidhi waxaad igula hadashay hadalla aan iga kaa qaban waanu i qaraacay. markii uu dhulka ku dhacay walaalkay waxaan ahaa mid madaxa kays istaagaya nabarana kaga dhufanaya. ismaanan ogeyn waana sarqaansanaa goorta aadna waan u xanaaqsanaa ilaa ugu dambeyntii madaxiisu wada dhiig noqday isna miyir beelay. dhiig badan ayaa aniga madaxayga ka socday. laakiinse nasiib wanaag wixii maalintaa ka dambeeyey Napoleon waxa uu la kulmay shakhsi u noqon doona shimbir kaasi oo soo gabagabayn doona dagaalkii dhex yaalay isagiyo walaalkii, kaasi oo hadallo waana oo qalbigiisa raad ku reebay ku yidhi waxaas oo dhibaatay marka dhacaan. kadib waxaan ku yidhi xaadirkaana dhulka oo dhan baa wada dhiig noqday, dhiiggaas oo ah kii walaalkii ka socday.